kusoo dhawaada warka fiidnimada sida media fadlan hadana ugu cusubtaan subscribe sharku mobile-ka furudda wararka ugu dambeeya waa fiidnimo jumca soo galaysa qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah Umar finish oo ku baaqay in la dilo mucaaradka una soo deliishaday aayad quraan ah isla markaasina sheegay mucaaradka musharaxiinta ahi in si toos ah loo dilo durbadiiba hadal hayn aad u culus ayaa baraha bulshada ka dhalatay iyo falcelin gudoomiyaha gobolka banaadir Umar Maxamuud Maxamed Umar finish oo sidoo kale ah duqa caasimada ayaa si adag uga hadlay shirka musharaxiinta iyo dhaqaaqyada ay maalmihii u dambeeyay ka wadeen Muqdisho gudoomiye Umar finish ayaa sheegay in aan marnaba lagu cabsi gelin karin qalalaase iyo falal ka dhan ahi amniga xilli uu maanta hadalka jeedinayay munaasabad lagu sheegay in loogu tashanayo aayaha beelweynta hawiye oo ay soo abaabulin hawiyaha ku xiran dowladda madaxweyne Farmaajo waxa kale oo uu sheegay in aysan ahayn wax la aqbali karo in loogu cagajugleeyo in hawiye uu qori soo qaadan doono isagoona xusay inaysan sax ahayn middaasi maadaama uu ku dooday inay shaqsiyaad uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo beeshaasi ka soo jeeda uu ka tirsan yahay dowladda Farmaajo waxa kale oo uu sheegay in aysan ahayn wax la aqbali karo in loogu cagajugleeyo in hawiye uu qori soo qaadan doono isagoona xusay inaysan sax ahayn middaasi maadaama uu ku dooday in shaqsiyaad uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo beeshaasi ka soo jeeda uu ka tirsan yahay dowladda Farmaajo gudoomiyihii gobolka ayaan ahay aniga ayayna isaarantahay mas-uuliyadda gobolka oo idil aniga hawiye Soomaa ahi maduurkan ka imid kuma dhacaan inay xasilooni darro abuuraan ee kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen ayuu yiri Umar finish gudoomiyaha uu muuqda mid si weyn uga carooday dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta isku beesha yihiin ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka laga soo dirtay dalal shisheeye isla markaasina ay fulinayaan qorshayaal la soo wariday Umar finish ayaa sidoo kale sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan hadday isku dayaan inay xasilooni darro amni abuuraan isagoona ku baaqay in la dilo mucaaradka wuxuuna dilkooda qiil uga dhigay aayad quraan ahi oo ku jirta suuratul axzaab hadalka Umar finish ayaa durbaba ka dhashay dhaleecayn xooggan iyadoo baraha bulshada aad loogu dhaliilay inuu ku baaqay dil isla markaasina la leeyahay Umar finish waxaa durbadiiba soo adeegsaday Fahad Yaasiin Farmaajo isla markaasina dilka uu ku baaqay asiga ayay dhibaysaa si kastaba ha ahaatee hadalka ka soo yeeray Umar finish ayaa iminka dad aad u fara badan oo siyaasiyiin ahay la fajaceen dhinaca kale warqad lagu soo xirayo jeneraalka beledweyne xoog ku qabsaday oo la soo saaray wararka ka imaanaya magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in waaran ama warqad maxkamad soo qabasho ahi loo jaray jeneraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud oo maleeshiyaad badan ku haysta deegaanka ceelgaal ee duleedka beledweyne isla markaasina wararka qaar ay sheegayaan in garoonka Ugaas Khaliif qaybo ka mid ay qabsadeen wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Xuud iyo maleeshiyadiisa ay galabta la yeesheen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waana wadahadaladii ugu dambeeyay sida aan xogta ku helnay xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa la sheegay in ay bixisay amarkani waxaana la ogeysiiyey mas-uuliyiinta qaranka oo aad ugu dhow Cali Guudlaabe iyadoo sidoo kale la ogeysiiyey madaxda Hirshabeelle Abuukar Xaaji Warse Maxuud ayaa muddo toddobaad ahi hortaagan in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe iyo gudoomiyihiisa baarlamaanka ka degaan beledweyne waxaana cabsi weyn laga qabaa in dagaalka ka qarxo gobolka Hiiraan oo dadkiisa la daalaa dhacaya duruufo adag jeneraal Abuukar Xuud ayaa ku goodinaya in ay ogolaan doonin in Cali Guudlaabe uu yimaado beledweyne bil ka hor khudbad uu jeediyey jeneraalka xilli uu ku sugnaa Muqdisho ayuu kaga hadlay arrimo badan weliba doorashada Hirshabeel ma dhicin markuu khudbaddaasi jeedinayay si kastaba ha ahaatee khudbad kale ayuu shalay jeediyey isla markaasina u goodiyey Cali Guudlaabe dhinaca kale waxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo lagu ansixiyey hindisa sharciyeed ka maaraynta deegaanka shirka ayaa sidoo kale warbixin looga dhageystay warbixino ku saabsan amniga dalka xanuunka caabuqa 19 iyo saameynta ka dhalatay roobabka dabeylaha wata ee ka da'ayay xeebaha gobolka bari ee Puntland golaha wasiirada ayaa ka dooday muhiimad ay leedahay in loo gurmado shacabka ku nool degmooyinka ay saameeyeen fatahaadaha golaha wasiirada ayaa soo qaadin eedeynta maalmihii la soo dhaafay kaga imaanaysay ee ku aadan in guddiga doorashooyinka aysan waafaqsanayn hannaanka doorashada dalka xog xasaasiya warqadii xilka looga qaadayo Fahad Yaasiin oo gaartay madaxweyne Farmaajo isla markaasna la doonaya mucaaradka gebi ahaanba in xilka laga qaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir
musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa warmurtiyeedkii ay soo saareen maanta oo ay ugu hadleen arrimaha doorashooyinka waxaa ku jira qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin in uu xilka baneeyo taliyaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir islamarkaasina farmaajo miiskiisa loo saaray qodobka 11aad oo ka mid ahay 18 qodob ay musharaxiinta soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in iyada oo la cuskanayo mabaadi'da ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka ku meelgaarka ahi uu taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin uu baneeyo xilka hay-adda NISA maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda nabadsugidda qaranka. Lama oga sida madaxweyne Farmaajo uu ka yeeli doono go'aanka ay maanta soo saareen musharaxiinta mucaaradka ahi guddiyada doorashooyinka iyo dalabka ah in uu xilka baneeyo taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isla markaasina ah ninka ugu awoodda badan dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wixii la sugaabo waa inuu ku dhawaaqo inuu xilka ka qaado Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa markii warmurtiyeedka uu soo baxay kadib u duulay magaalada Baydhabo isla markaasina halkaasi siyaasaddiisa ku soo bandhigi doono asigoo hore u waday musharaxiin aad u fara badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa waxa uu u dhoofay maanta duhurnimadii magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Bay. Shariifka ayaa ujeedka socdaalkiisa waxaa lagu sheegay inuu doonayo xudxudashada xubnaha baarlamaanka ugu badan labada aqal ee maadaama ay ka imaanayaan Koonfur Galbeed in ololihiisa doorashada uu isdhis ku sameeyo isla markaasina halkaasi soo qalqaalshado. Xogooyaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Xuseen Cabdi Xalana ayaa ka qayb ahaa wafdiga Baydhabo u raacay maanta Sheikh Shariif. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed ahna musharax xilka u taagan ayaa ah shaqsi saameyntiisa siyaasadeed muuqata isla markaasina si toos ah loogu wada jeedo. Kulamo ayuu la qaadan doonaa inta uu Baydhabo ku sugan yahay madaxweyne lafta gareen gudoomiye Cali Saciid Faqi iyo bulshada reer Baydhabo. Dhinaca kale, Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in dagaalkii Tigray uu galay wejigii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisa ay bilaabi doonaan dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo Tigrayga si meesha looga saaro ciidamada TPLF ee dagaalka ka wada halkaasi. Abiy Axmed ayaa dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi uu galay wejigii ugu dambeeyey isagoo oo amray in ciidamada inay qaadaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagula wareegayo caasimada Tigrayga ee Mekelle oo ah meesha xudunta u ah dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa intaasi ku daray inay ku dadaali doonaan badbaadinta dadka shacabka ahi iyo in uusan burbur soo gaarin magaaladaasi. Waxaa dadaal u geli doonaa sidii aan u xaqiijin lahaynay in magaalada Mekelle burbur ugu dhicin lahayn, ayuu yiri Abiy Axmed. Sidoo kale, waxaa dhammaaday muddadii 72 saac ee loo qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada deegaanka TPLF iyada oo hoggaanka jabhadaasi ay ku gacan seereen. Xaaladda Itoobiya ayaa haatan ah mid aad u adag, waxaana qaramada midoobay ay sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda gobolka Tigray ee dalkaasi. Itoobiya ayaa xiisad dagaal iyo colaad sokeeya gashay kadib markii 7 ka hor ciidamada federaalka ay duulaan ku qaadeen gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya.